السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعنو ونكسن داوديال كسو دوادا برنامج كالصوماليا إيه سياسة دا هبين والباحلي ذانو كلايا ستو سكالا سعوتان هاga ميديا على وحينو برنامج كسو قادنا حالة حساسية إيه سياسة دا قدها دالك إيه دبادبا qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan hadduu ee bakar raalli noqdo ayaa waxaa ka mid ah Bashiir Goobe oo qaaday tallaabo nafta taliye Yaasiin Faray qatar xooggan gelin karta maxaa ku soo kordhay xiisadii taagneed falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa Ra'iisul Wasaare Roble oo mar kale qaaday tallaabo uu cadaadis dhaqaale ku saarayo Villa Soomaaliya Faad Yaasiin oo diyaarad gaar ah kaga soo degay magaalada Muqdisho xilli la isku dayay in mar kale la carqaladeeyo diyaarad uu soo raaci lahaa midowga Yurub oo war kulul ka soo saaray khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhaxeeya Farmaajo iyo Roble iyo shirka Garowe oo shaki badan ka dhex abuuray guud ahaanba midowga musharaxiinta iyo madaxda maamul goboleedyada haddii ay tahay markii ugu horeysay oo haga media aad soo booqatay nagu soo biir subscribe saar gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin waa habeenimo ay sii baxayso sabti axad ayaa soo galaysa taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18 bisha September sanadka 2021 waxaynu u guda galaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu ka horeynay xoga soo baxaya ayaa muujinaya in taliya Bashiir Goobe oo dhawaan uu magacaabay kusimaha taliska hay'adda NISA Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa qaaday tallaabo halis gelin karta Yaasiin Faray iyo kooxaha taageersan sareeyo guud Bashiir Maxamed Jaamac oo loo yaqaano Bashiir Goobe ahna agaasimaha ku meel gaarka ah ee NISA garabka uu ku dhawaaqay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lacag badan ka jaray askarta iyo saraakiisha NISA si gaar ah kuwa uu taabacsan yahay inta badan ba Yaasiin Faray iyo ciidamadiisaba saraakiil ka tirsan sirdoonka ayaa waxay sheegeen in dhaqaalaha laga jartay ay qayb ka tahay gunooyin u soo dhix jiray askarta iyo saraakiisha qaar taasoo ay isaga dabiri jireen kirooyinka guryaha ay degan yihiin iyo howlaha kale ee muhiimka ah ee bulshada ay u hayaan xogta la helay ayaa sidoo kale sheegaysa in tallaabadan uu qaaday taliya Goobe uu ka damacsan yahay sidii uu cadaadis ugu saari lahaa askarta iyo saraakiishan inay garabkiisa ku soo biiraan oo ay noqdaan kuwa u taagan in isaga amaradiisa ay hoggaansamaan halka Yaasiin Faray dhinacooda uu doonayo inay ka soo wareegaan saraakiisha waxay inoo sheegeen in lacagaha gunada u soo dhici jiray 10 ilaa 15 bisha balse aysan weli soo gaarin iyadoo maanta bisha ay tahay 18 September waxayna tilmaameen in si cad loogu sheegay in xanibaadan ay sii socon doonto ilaa ay soo dhiibaan oo dhinaca Bashiir Goobe ay u soo wareegaan saraakiil kale oo xilal sare ka soo qabtay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa sheegay in Bashiir Goobe mararka qaar uu si toos ah ula soo xiriiro askarta iyo saraakiisha isagoo u sameynaya balanqaadyo uu u fulinayo haddii dhankiisa ay u soo wareegaan saraakiil kale ayaa waxay warbaahinta u sheegeen in markaasi ay muuqato Bashiir Goobe maadaama miisaaniyadii hay'adda gacanta loo geliyay inuu bilaabay inuu ku kala furfuro Yaasiin Faray iyo ciidamada daacad u ah mar la weydiiyay bal xanibaadan dhaqaale iyo sidoo kale inay qayb ka tahay mushaaraadkii bilaha ah ee ay qaadan jireen waxay ku warceliyeen qaar ka mid ah askarta iyo saraakiisha arrintan ay saameysay inaysan garan karin ama aysan ogaan karin inay saameyntaas sii jiri doonto mushaaraadkii caadiga ahaa ee ay qaadan jireenna meesha uu ka bixi doono waxaana muuqanaysa in marba marka ka dambeysa dagaalka u dhaxeeya dhinaca Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo kaashanaya Bashiir Goobe iyo wasiirka amniga ee dhawaan uu magacaabay iyo madaxweyne Farmaajo oo kaashanaya Faad Yaasiin Xaaji Daahir Yaasiin Faray iyo xubno kale in meel xun dagaalkooda uu ku socdo xogo kale oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Faad Yaasiin Xaaji Daahir diyaarad gaar ah uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho isla markaana waxaa lagu waramayaa in Faad uu ku dhawaaqay in markaasi uu hayo xogo dhameystiran oo la xiriira kiiska Ikraan Tahliil Faarax diyaaradda Turkish Airlines ayaa maanta ka soo degtay barqadii magaalada Muqdisho laakiin ma uusan la socon Faad waxaana mas'uuliyiin ka tirsan shirkadda diyaaraddu ay sheegeen in sumcaddooda ay ilaashanayaan laguna wargeliyay inaysan soo qaadi karin Faad diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa la sheegay inuu ticket ka goostay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo horaan ahaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka isla markaana duulimaad toos ah uu ku yimid magaalada Muqdisho
hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ayaa markii ay ogaatay in liiska rakaabka uu ku jiro u digtay Ethiopian Airlines. Hase ahaatee Fahad ayaa ugu dambeyn soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo doonaya inuu ka qayb galo shirka golaha amniga qaranka oo uu ballan qaaday inuu kusoo bandhigayo xogta ku saabsan dilka Ikraan Tahliil Faarax iyo waxa salka uu ku hayo. haddaba shirkaas ilaa iminka ma furmin, waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu furmo, laakiin dood badan ayaa waxay ka taagan tahay shir uu ka maqan yahay ra-iisul wasaaraha isla markaana ay dibadjoog ka yihiin madaxda maamul goboleedyada. sidee ayuu ku qabsoomi karaa? ma madaxweyne Farmaajo iyo Fahad oo kaliya ayaa iswareysanaya, mise waxaa jira wax badan oo la qarinayo iyadoo taasi tuhun badan uu kasii dhex abuuray bulshada dhexdeeda? ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu qaaday tallaabo kale oo u muuqata in cadaadis dhaqaale uu ku saarayo madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta waxa uu ka daafuray magaalada Muqdisho kulan ay goobjoog ka yihiin qaar ka mid ah wasiirada xukuumaddiisa. gaar ahaan kulankan waxaa kasoo muuqday wasiiro daacad u ahaa dhowaanahanba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. kulankan uu gudoomiyey mudane Rooble ayaa ah shirka tiirarka dhaqaalaha oo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka uu kusoo bandhigay xogta dhaqangalka mashaariicda horumarineed ee dalka, halka wasaaradda qorsheyntuna ay soo jeedisay nidaamka kaydinta mashaariicda ee AYMS magaciisa loo soo gaabiyo. wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa ku sugnaa shirka oo ay soo jeedino kala duwan ka jeediyeen. waxaana muuqanaysa in markaasi shirkan uu daba socdo isku dayga Rooble uu ku doonayo in gacanta uu uga dhigo nidaamka maaliyadeed ee dalka, isla markaana culays siyaasadeed uu ku saaro villa Soomaaliya, iyadoo marka ka dambeysa dagaalka u dhaxeeya Farmaajo iyo Rooble oo dhinacyo badan taabtay uu sii holcayo. midowga Yurub ayaa war ka soo saaray khilaafka Rooble iyo Farmaajo u dhaxeeya ee sii xoogeysanaya. midowga Yurub ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble inay soo afjaraan khilaafka siyaasadeed ee maalmihii dambe cirka isku sii shareerayay. midowga Yurub ayaa sidoo kale bayaanka ay soo saareen ku sheegay in loo baahan yahay in geedi socodka doorashada aan laakiin oo la gudagalo si nabadgelyo ahna loo wado iyadoo la raacayo jadwalkii hore loogu heshiiyey 27 May. waxay tani fure u tahay badqabka dadka Soomaaliyeed. dhammaan daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya waa inay xakameeyaan xasiloonida guud ee Soomaaliya iyo gobolka, ayaa lagu yiri warkan. sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa ugu baaqday ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha in ay arintooda si hoose u xaliyaan. waxaa xusid mudan in la filayay in Rooble uu garab ka helo beesha caalamka isla markaana meesha laga saaro Farmaajo, balse midaasi ayaa weli aan suuro galin. waxayna dhammaanba dhinacyada beesha caalamka isku raaceen in hoggaanka Soomaalida oo wada hadlaa ay wax walba kusoo idlaan karaan. sidoo kalena waxaa lagu waramayaa in markaasi Rooble uu danaynayo in uu raadiyo fursad aad u dheeraad ah oo markaasi uu uga adkaan karo madaxweynaha. dadka dhaliilsan siyaasadda Rooble ayaa waxa ay aad ugu cambaareynayaan in safaradii uu ku tagay Kenya iyo London ay ahaayeen kuwo laga soo abaabulay khilaafka maanta dalka hareeyay, isla markaana gacan saar uu la leeyahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble siday hadalka u dhigayaan wadamo shisheeye oo horaanba dagaal ba'an kula jiray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 4 sano ee ugu dambeysay u muuqday in uu dowlado badan ka xirtay ilbaabada. haddaba ugu dambeyn haddii aynu eegno shirka ka dhacaya Garowe ee ay yeelanayaan madaxda maamul goboleedyada ayaa u muuqda inuu yahay shir markaasi shaki badan ka dhexdheliyay madaxda maamul goboleedyada iyo midowga musharaxiinta oo isku garab ahaa. shirkana waxa uu salka ku hayaa xaaladda la xiriirta in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dibadjoog ka yahay. haddaba maxaa xilligan kusoo beegay shirkan? waxay leeyihiin madaxda maamul goboleedyada waa mid dastuuri ah. sidee ayuu ku noqday mid dastuuri ah? maxayse tahay waxa looga hadli karo? waa su-aal isweydiin mudan. maxaa Garowe looga dhigay oo Kismaayo iyo Garowe midkood uun loogu doortay oo looga dhigi waayay Dhuusamareeb, Baydhabo ama Jowhar oo kale, maadaama madaxda maamul goboleedyada magaalooyinkaas oo dhanba fariisimo ay ku leeyihiin? waxaana loo arkaa in sirq siyaasadeed ay u dhigeen dhammaan madaxda maamul goboleedyada
ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble oo jihooyin badan oo dagaal ah iminka uu ku furan yahay. Marka adigu sidee ayaad u aragtaa daawade in shirkaas maamul goboleedyada ay isugu yimaadaan? fikirkaaga qaybta commentiga inoogu reeb. Guud ahaan waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad kala socotaan Haga Media. Inteenu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.